waa sheekada tahriibkii dhimashada ee nejmo fiyasko ay ku tagtay qaaradda yurub muddo laga joogo koob iyo toban sano warbixintan oo leh dhowr qaybood ayaa waxaynu dirada ku saari doonaa dhibaatooyinkii ay kala kulantay tahriibka la kulankeedii gabadha orodyahanada ahayd ee saamiya waxaase warbixinta qaybta koowaad aynu ku eegi doonaa sababta keentay inay ku fikirto inay gasho safar adag iyo caqabadaha bilowga safarkeeda ee sudaan ilaa saxaraha liibiya kadib geeridii aabaheed cumar fiyaasko kii oo ahaa shakhsi saameyn ku dhex lahaa bulshada waxaa nejma ay gashay xaalad ka duwan tii hore oo waxaa garabkeeda ka baxay aabbaheed oo ahaa indhaha qoyska waxaana sanad kadib ay go'aansatay in ay gasho

najma waxaa maalin maalmaha ka mid ah intii ay ku jirtay waxbarashada waxay la kulantay dhacdo xanuun badan kadib markii qarax uu haleelay gaadiid ay saarnaayeen dad ay isku iskool lahaayeen haddaba maalintaas sidee ay wax u dhaceen

go'aankii nijmo ee tahriibka waxa uu noqday midka ugu saameynta badan nolosheeda oo ay ka diiwaan gelisay dhacdooyin badan markan waxa ay joogtay khartuum waa halka uu ka bilowday geediga safarkeeda kan ugu adag bal haynooga sheekayso dhacdooyinkii mahadhada ku reebay nafteeda ay kula kulantay laga bilaabo suudan ilaa axaraa udhexeeyalbadanuasuudanka bilaabana suudan qeybta kartuum wakut waaahd doon laga raacaya juba doontaaanaftirkeeda maalmo dheer nuu aadata kadibna maaladhaay otarkeeda

habeenkii oo dhan lugeeno <laughs> maalintii haddana irteynkii jahada ama iska qala diina isleenaay waxay rintaa marooyin isku xirano kadib adi meel oo xerooyin ciidan ma ahaan jireen moogi geedo lahoo dhuuman hoose lohoo wax cunta laa helna iska fadhiisana ciidankaa noo imaada عينك مكونوا ما هذا مش أسد وخلدي من واي أسد حرا بعد حدا محمد وكسبت بعد مركز دم سكرات محمد سعد وكسب سكرات هذا سحرها لكن أسد حرا نقص كسب نف وبقوي جري مرجع ريا الجهر كي أكو بده يستعج أي قادين سامية أول الشيء إلا عنصرية كقبل كتر من ليبيا iyo tobaneeyo kale oo siyaabo kala duwan badda ugu dhintay inta najmo ay safarka ku jirtay waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qaybaha kale ee warbixinnadeenna haddii allaha waddale uu raadhi ka noqdo kr axmed muuse tvgashabeelleh qiso